Bismillah, kuso dhawaaw Faisal Academy. Isku soo noqod wanaagsan. Mar kale, waani waa macalin Faisal oo idin diyaariyay ka shaqeynta xisaabta fasalka Form 2 manhajka cusub ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, weliba hab fudud. Tusaalooyinka booga iyo qeexitaanadooda. Haddii aad ku dhibaneed maadada xisaabta, fiidiyoyaashan waxay kaa caawin doonaan barashada xisaabta. Weliba adigoo gurigaaga jooga. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa 4.7 inverse proportional. Saamigal aan kumaneen. Casharkan casharka ka horreeyay waxaan ku soo qaadanay 4.6 oo ah direct proportional saamigal quban. Marka si aad u sii fahanto casharkan, casharkii hore haddaan soo taabanin, waxaan kula dalin lahaa inaad dib u soo daawato casharkii hore. Aan hore u soconno. 4.7 waxaan leeyahay inverse proportional saamigal aan qumaneen. Saamigal aan qumaneen maxaa laga wadaa? Definition kan hoose, kadibna tusaale ayaan keeni doonaa oo fahamkeena noo sii kaabo. If haddii 1 quantity hal shay decreasing, haddii hoos loo dhiga, hal quantity hal cadad haddii hoos loo dhigo in the same ratio as another quantity increase, waa laba shayood oo hal kamid haddii la yareeyo kan kale wuu siyaada. The two quantities, labadaas quantity, labadaas ayaa waxaa lagu magacaabaa set to be in inay yihiin inverse proportional. Saamigal aan qumaneen. Tusaale ahaan waa laba shay, labada shay mid kamid haddii la decrease lagu sameeyo oo hoos loo dhigaa kan kale siyaadayo. Kan kale haddii la sees ee la hoos loo sii dhigaa kan hoosaa siyaada. Marka waxaa labadooda isku yihiin saamigal aan qumaneen. Si fahankeena u sii gaabto activity-ga buugga oo aan soo qaadanaynaa weliba af Soomaali ahaan ayaan ku soo qaadanaynaa activity-ga. Tusaale ahaan marka haddii afar qof ay god ku qodaan ama god ay ku qodaan saacadan 5 saac iyo bar haddii ku qodaan, tusaale ahaan afar qofood waaye, inay god ku qodaan waxay ku qaadanaysaa 5 saacadood. Haddii la badiyo dadka oo laga dhigaa 7 qofood, meeqa saacadood ay ku qaadanayaan? Marka kaasa waxaa la yiraahdaa inverse proportional saamigal quman. Tusaale ahaan 4 ay ahayd, 5 saac ay bare ku qaaday. Dadka haddii la badiyo marka maxaa waay saacadaha way yaraanayaan. Hadda saacadu waa 5 saac ay bar. Marka haddii laakiin la badiyaa dadka saacadaha yaraan doona. Kaasa wuxuu noqonayaa marka inverse proportional saamigal aan qumaneen. Tusaale ahaan waxaa leenahay 4 qofood for people ayaa waxay ku qaadatay 5 saacadood iyo bar, inkastoo 11 bar ee u qoran tahay marka hours. Marka waxaa nagal rabaa 7 qofood meeqay ku qaadanee, ma naqaano inta saacadood ay ku qaadanayso. Simple marko tan hadaa ka shaqeyn waxaa noo soo bixi doona 5 saacadood wax ka yar, maxaa yeelay 4 saacadood 4 qofood haddii ku qaadateen god inay qodaan 5 saacad bar, 7 qofood meeqay ku qaadanay godkaas inay qodaan. Aan ka shaqeyno waxaa sameynaya oo keliya maadaama hadduu ahaalaha tusaale ahaan direct proportional, macnaha waxa tiradan tiro ka badan 5 saac ka badan la fulilahay, maxaa yeelay haddii dadka la badiyo saacadaha siyaadi lahayd. Laakiin inverse proportional maa cagsi waay, dadka 4 ay ahayn marka la badiyo saacadaha yaraanaya, saacadaha ayaa yaraanaya. Marka kan bedel horta hore hal unit ka dhiga 5 saac bar waayo, 5 saac meeqa daqiiqa ku jirto? Waxaa ku jirto 300 daqiiqo, maxaa yeelay 5 60 ku dhufo, halkii saac waa 60 daqiiqo, 300 ugeey 330 minit ayaa ku jirto. Marka waxaa leenahay labadan la kala gedi marka ka shaqeynayda waxaa sameynaysaa 7 loo qeybiyey 4 waxay ii lamid tahay, kana sidiis u soo qaada 330 loo qeybiyey x hours x waa x 7 ku dhufo
إكس هدا تدبا كل فات مع كوسا بحدانا تدبا إكس هكوسا بحاي لك يعني أفر وحا كل فتا سدح بقولي وحا كل فتا يعني صدق أحكوزا بحدانا كن سدح بقول يلا باتن ميلو بتدبو قيبي لك تدبو قيبي لك أنا تدبو قيبي تدبي تدبو فيصل بحان معكوس هاري دانا و إكس إيجوال وحونا نقد دانا مركم انت مركم لسكو قيبي وحواي بقول سديتن إي سديت ديبع شان سوبوح مركم بقول سديتن إي سجال بقول سديتن إي سجال مركم بقول إي سديتن وحدينا و سدح ساع سجال دقيقة مركم حنقول إي سدح ساع إي سجال دقيقة سكال هدا أودك مساعدة عادية كوبيس جرينو أفرق فوضى وحكوكا تجد إني كوكوضان صبح يا صوب لأن كسوة قاعدة حكوكا تي كوي تومن كي بر وكوي تومن ساعي بر هدي أفرق فوض ماشي إيه لقد إيه تدبق فوض بيها كسا على بيح دونا أو لفسح دونا سجال ساع يا سجال دقيقة على فسحة كوان نوحي إيهد كوي تومن ساع يا بر مركا كاسا وحلو يقانا إنفيرسي بروبورشنال وحنفلا introduction ka inverse proportional ka inaad si fiican u fahanteen hadda waxa galeena example ka booga example ka afar ee jabtar ka afraad example kiisa toban iyo afraad waxaan leeyahay motoristi waxa la yiraahdaa kuwan girishada jooga motorada sabeeyo tag ayaa waxay ku qaadatay 18 minutes 18 daqiiqo to drive inay ku kaxayaan a certain street road وضو استريد لو حواد التواصل ادي اسبيد حوارتن 18 دقيقة وحي كو قاد انو كو كخايو 10 كيلومتر بر اور كتك كيلومتر بر اور حلقي ساعة وحي كو 18 دقيقة وحي كو قاد 10 كيلومتر بر اور اي كو قاد اسبيد كو هاي 18 دقيقة اي وحي كو قاد اسبيد دن اه حوارتن اه وحي كو قاد 10 كيلومتر بر اور ادود اسبيد كم استبيد رايفل isbeed ke lagu kaxay kara at this in this and the same street isla wadadi afroodki if hadi the journey takes a dog at 15 minutes isla wadadi oo 18 daqiiqo ay ku socdaa speed dan 10 km per hour hadii saacadii la soo yareeyo waxa la fiiri kara hadu wax la fiiri kara 10 km waa ka badan waxa noqon doona salaahan 10 wax ka badan waayo saacadaha 18 ahayn 10 hadii saacadii daqiiqadii la yareeyo speed ka badanay macnaheedu waxa waayo isbeed ka ayaa badan doono waxaan isku yihiin inverse proportional samigal aan qumaneen bal aan ka shaqeyno waxaan leenahay v oo ah isbeed ki kilometer bar hour waayo wuxuu ku cabiray yahay kilometer bar hour ma naqaano ma qeyn ku qaatay laakiin time kan qana waa 10 time ku waa 15 minute sidoo kale to waxaan lahay 10 kilometer per hour 10 kilometer per hour speed ka markoo ahane time dhan waxa ku qaatay waqti dhan 18 minute ayaa ku qaatay su'aashu tahay markoo waxaan rabaa speed ka naga raba marko 15 yahay okay halena marka v unitida kasoo tag marka maadaama hadhoodi speed ku wuxuu ku cabirnaa kilometer per hour time kan wuxuu ku cabirnaa doona minute ku cabirnaa hadda minute marka halena v anaga v aan ila kilometer ka per hour kasoo tag hal habla loo soo qaadana v oo loo qaybiyay konton okay waxa ay la mid tahay labada ma kala gudinayna maadaama uu yahay inverse proportional samigal aan qumaneen waxa leena marka 18 loo qaybiyay 18 cross multiplication kan iyo kan isku dhufo sidoo kale to kan iyo kan isku dhufo hadda isku dhufato marka waxa ku soo bixi doono mv hadii lagu dhufto 15 waa v 15v 15v waa okay labada hadda isku dhufatidne waxa ku soo bixi doona 918 waxa ku dhufata en konton ku dhufa waxa ku soo bixi doona 900 meel walba dhanka waxa u qaybsa 15 dhankaana waxa u qaybsa
toban iyo shan isla bixi. V maxay kula mid tahay marka V waxay noola mid tahay 900 loo qaybiyo 15 waa 60. Halbeegna wuxuu qaadan doonaa kilo meter per hour. Waxaan leenaa marka su'aasheena ahayd haddii motoristaha 18 daqiiqo ee ku qaato inuu ku socdo speed dan 10 km per hour, waxaa laga rabaa speedka oo ku socdaali kara 15 minit isla wadadii. Waxaa leenaa isla wadadii speedka ku socdaali kara waxa waa 60 km per hour. Su'aashaas jawaabteedana waa intaas. Example-ka xigo. Jabtarka afraad example-kiisa 15-aad ayaan soo gaarnay. Waxaan leeyahay if haddii an emergency bag waa boorso oo emergency waxaa la gargaarka degdeg ah oo food ee cunnooyina for 30 min haddii loogu talagalay tusaale ahaan 30 nin can last 32 days 30 iyo 2 maalmood ugu dambeeso ama 30 iyo 2 maalmood si kale hadda u dhaho waxaan leenaa waa boorso ay ku jiraan waxyaabaha gargaarka degdeg ah ayaa 30 nimood loogu talagalay 30 nin ayaa loogu talagalay 30 iyo 2 maalmood. How long is the food lasting? Meeqa ayaa loogu talagali karaa? Meeqa maalmood ayaa loogu talagali karaa? If they are 40 men instead. Meesha 30 ka ahayn hadii 40 laga dhigo 40 nin, meeqa ayaa loogu talagali karaa? Su'aashan waxay u dhacaydaa boorso ay ku jiraan gargaarka degdeg ah ayaa 30 nin loogu talagalay ugu yaraan waxaan leenahay 30 iyo 2 maalmood. Haddii marka meeqa loogu talagali karaa maalmood haddii laga dhigo 40 nin halkii ay ka ahaayeen 30. Ayadan waa inverse proportional. Meesha waxa ka fahmi karnaa 30 haddii ahaayeen 32 loogu talagalay. Haddii nimanka la badiya maalmaha yaraa doono, maalmaha ayaa yaraa doono. 32 wax ka yar ayaa soo bixi doona. Bal aan ka shaqeyno. Okay, aan ka shaqeyno. Waxa leenahay 30 mean ayaa salahan 32 days waa haysana inta marka mee 40 nimood meeqay ku qaadan karaan ikisa u qaadan karna hadda run waxaa qaadan karta d oo loola jeeda days meeqama meeqay ku qaadanayd oo daysa meeqa maalmood. Okay, simbol waxaa sameynaya oo kaliya labada nambar kala gedi kuwaasna sidood u soo qaadan. Waxaan leenahay 40 oo loo qeybiyey 30 waxay ila mid tahay kan sidii soo qaad 30 iyo 2 oo loo qeybiyey d. Cross multiplication samee. 40 waxaa ku dhufataa d, 30 iyo 2 waxaa ku dhufataa 30. 40 marka d hadda ku dhufato waa 40, d waxba kama bedelaa, xarf hadii lagu dhufto tiro waa isla sidii. 30 hadii lagu dhufto 30 iyo 2 waxaa ku soo bixi doono 960. Inta waxaa u qaybisaa 40, dhankan waxaa u qaybisaa 40. 40 iyo 40 isla saar. Waxaan leenahay marka d waxay kula mid tahay ever isla saar 90 iyo 64 u qaybi 24. 24 maalmood ay ku qaadanay 40 kaas meel in loo geeyo emergency bagas waxay ku qaadan doontaa 24 maalmood ayaa iyagana ku qaadan doontaa. Jabtarka afraad example-kiisa 16-aad ayaan soo gaarnay. Example 4.16 it takes 5 examiners 4 hours to make a paper is how long you will it take 8 examiners to mark 200 papers at the same rate? At the same rate. Waxaan lahay shan dadka imtixaanka qaada ayaa waxay ku qaadatay 4 saacadood. Shan qofooda waxay ku qaadatay 4 saacadood inay to make a paper, hal waraaqad inay markaas saxaan. How long ama waxaan leenahay to make a paper warqad, how long imisa ayay ku qaadanaysaa will it take 8 examiners to make 8 ku imtixaanaad ka qaadaan si u sameeyaan 200 oo papers at the same rate, isla rate-ka ama isla saamigaas. Marka kan kii hore wuu ka
xoogaa ballaaran yahay. Tusaale ahaan examplodii hore, examplekii 4-iyo-tobnaad, examplka 5-iyo-tobnaad wuxuu ahay 4 shayaana la siinayay. Tusaale ahaan 3 shayaa lagu siinaya, 1 shay oo kamid eh. Markaas inversi proportional ku shaqeynayna. Kan xoogaa asagana inversi proportional wuu yahay, haddana saasay tahayna waa 6 shay waa marka. Tusaale ahaan inta waxaa haysataa 4 examiner 4 hours paper waa 3 shay. Dhankan waxa waa 2 shay, 1 shay aa maqan oo ah timeki aa maqan, how long it take, meeqa ayay ku qaadanaysaa. Marka mid mid aan sameyno, koo waxaa ka bilaabaysaa horta 5 examiners beeqay ku qaadanay, waxaan leenahay 5 soo gaabsanaa examiners, exam leeka soo qaadanaa, waxay ku qaadanay 4 hours, 4 saacadood ku qaadanay. 5 examiner 4 saac maadaama ay ku qaadatay 5, mid kamida meeqay ku qaadanay, meeqa saacadood ay ku qaadanay, waxaan leenahay marka 5 waxaa ku dhufataa 4, 5 ku dhufo waxaa ku soo bixi doono 1 qofood wuxuu ku qaadanay 20 saacadood ayay ku qaadanaysaa waraaqadahaas. Okay, kadib waxaa imaanay 8 examiners meeqay ku qaadanay ayagana, waxaan leenahay maadaama halkii 20 ku qaaday 8, meeqay ku qaadan kartaa 8 oo examinerska, 8 examinerska meeqay ku qaadan karaan? Waxay ku qaadanayaan marka halkii qofad haddii ay ku qaadato 20 saacadood 8 meeqay ku qaadanay, waa u qaybinayaan bas leh. Waxaan leenahay 20 loo qaybiyey 8 waxay ku qaadan doontaa 2.5 hours 8-dii. Okay, dhanka warqadaha imaam marka halkii paper meeqay ku qaadanay, waxaan leenahay maadaama 8-dii ay ku qaadatay 2.5, okay, warqadaha meeqa waa? Waxaan leenahay waa 200 oo waraaqadood, 200 oo waraaqadood. Sidee marka 5 iyo 8 looga dhexaysii karaa? Waxaa sameynayaa 5-8 u qeybi, maadaama ay ahaayeen 5 iyo 8, 5-8 u qeybi, wixii ku soo baxa waxaa ku dhufataa 200, waxaa ku soo bixi doono 100. Ama intaa ku sameyno, waxaan leenahay 5 oo loo qeybi 8 oo lagu dhuftay 200, waxaa ku soo bixi doono 120 iyo 5 oo beebariska ah. Kadib waxa aa u qaybinaysaa saacaddii 8 examinerska ah, waxa way isdhexgalayaan. Marka waxaa leenahay 2.5 soo hormari oo loo qaybiyey 125 meeqa noo soo baxaayo? Waxaa noo soo bixi doona halkii waraaqadna waxay ku qaadan doontaa 0.02 hours, waa eber 2 hours. Okay, hadda marka su-aashiina ka jawaabi karnaa, how long it take, meeqa ayay ku qaadan kartaa? Marka waxaa rabnaa 200 oo waraaqadood, meeqa at the same rate, isla rate-ki 200 waxaa ku dhufan doonaa time-kan, oo halka waraaqad ay ku qaadanaysa ayaa waxaa ku dhufanayna 200. Waxaan leenahay marka 200 oo paper-is ah, 200 oo paper-is ah will take, waxay ku qaadan doontaa, maxay ku qaadan doontaa? Waxaan leenahay 0.02 hours-ka ayaa waxaa ku dhufanaynaa 200. Kadib waxaa noo soo bixi doona 2 marka isku dhufatid waa 4 hours. Waxaan leenaa marka 8 examiners to make a paper 400, 400 oo waraaqadood at the same rate, haddii ay tahay waxaa leenaa 4 saacadood ayay ku qaban karaan hawshaas. Imtixaanku wuu qaadaa examiner-iska. Haddii aad faa'iido u aragtay aadna ka heshay, si aad u rukumato, ha iloobin inaad dhahdo subscribe channel-kan, like-na inoo saarto si ay u gaaraan arday badan oo ka faa'iideysato fiidiyoyaasha aan soo geliyay. Libaax ama libaaxad, mar labaad waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan.